wanaagsan dhammaantiin daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhaqan iyo dhigaal oo arrimaha fanka iyo suugaanta soomaalida aanu kaga waranno dhinacyo kala duwan ayaanu kolba ka eegnaa marba waxaanu casuunaa qofkii ay noo suurto gashay aynu ku tuhmanno murti iyo fan. Maanta waxaa marti noo ah oo runtii aada u mahadsan Yuusuf Cismaan Cabdille oo ah nin abwaan ah oo ay u dheertahay weliba suugaan ururin sidoo kale qoraa ah. Yuusuf, soo dhow, waxaynu ka sheekaysan doonaa soo dhoweyn kadib anoo ku mahad celinaya fanka soomaalida qaybo ka mid ah ood wax badan baad ka ogtahay fanka dhinacyo kala duwan, laakiin bal fursadan aad na siisay iyo kulankeennan waxaan rabnaa inaan kaga sheekaysano qaybo kala duwan oo igu horeyso bal fanka soomaalidu sida magaalada kusoo galay umaday markay jirtay de fan way leedahay marxalad oo maraba, laakiin fankan soomaalidu siduu reer magaal ku noqday. Soo dhoweyn kadib waxaan rabaa halkaa inaad aanu ka bilowno. بسم الله الحمد لله عمر سيربيا وإذا كم هاد علينا يا هذا جايو تي في جا أستانبا فرصة عسيسين نرجع كلامك اللي جاي أنا وواش بقى إن أمضى تاريخ ده لور ريبو ويدتك وضد ولا الصعدة لكن تاريخ وهو حريو أمضى كحريص ويندرون كانوا يقولوا عين ضد بدن الله دنتين أما تاريخ بدن مانتا ay muran ku jiraan oo saasay ahayd iyo hebel baa lahaa iyo waayo waxaynaan ahayn ummad wax qorto oo xagga qoraalka ku fiican. Marka taasaa sababaysa in marba wixii la heli karo in laga warramo recording la sameeyo. Mawduucaad weydiisay fanka fanka soomaalidu markaa dhinac laga eego ka magaalo galku waa curdin marka umumka kale loo eego, waayo waxa la odhan karaa hal qarni weli ma gaarin fanka soomaalidu waa markan waxaan ka hadlayaa kan magaalo galka ah ka dhaqanka ah ee soo jiray isagu waqti badan buu soo jiray, laakiin kan imkaan u naqaanay casriga ah qalabka loo tumay ee masriixiga ah waa kan ka hadlaya. Waxaa la tilmaamaa inuu kasoo bilowday qoladii la odhan jiray balwada nimankii la baxay ayaa fanka kasoo bilaabmaa. Nin la odhan jiray ilaahay waxa lasta u dhintay ee Ibraahim Garab Yare jabuutiga waan kula kulmay anigu intaan u dhiman cajilada uu dumayna waan arkay. Marka isagu wuxuu leeyahay waan la joogay buu leeyahay ninka la isku waafaqsan yahay wixii ugu horreeyay inuu yidhi wuxuu ahaa ninkii cabdi warfaa cabdisalimo ninkii la odhan jiray ilaahay dhimantood baa u naxariistay. Ninkaas baa bilaabay bay leeyihin isaguna qaabka uu bilaabay waxay ahayd ninkaas wuxuu ui gabadh buu jeclaayo seylac baa markaa magaalahay oo camal rayn markaa seylac iyo jabuuti buu gaadhi buu lahaayo u kala bixi jiray. Markaa wuxuu seylac baa waxaa joogtay gabadh inaan uu jeclaa dabadna gaadhigii baa meel dhexe kaga xumaaday oo kaga cadilmay. Gaadhigii intii biri loogu maqnaa ayuu isku maaweeliyey bal weynaa hooy bal wey waxaa i baleeyey mooyaan baabuur haddii indhac walba saan u ag joogi lahaa ereya sidaas oo markaa uu dhusha gusha lahaa isku maaweeli inta alaabta ku imanayso saanad cidlow dareemi cidlada iska yabiinay fanka iyo jacaylkuna wuu isku talaalan yahay ilaa intaa uu soo jiray isku xidhan yahay dareenka qofka markuu wax jecel yahay ayaa wax ka soo baxaya. Halkaas baa loo aaneeyaa inuu ka bilowday dabeetana markii dambe koox bay noqdeen gabadhii loonjee khadija balwe iyo adigu ibraahim garbayrahaa iyo
تيم بين نقطة تاريخ أنت روا إمسى ذي قياس وأدو آخر كي صدونات كي ما في ليه يعني دوري صدون كي بيراح صح وي رينجر ويرو صدوا ولا بكون سديد ملا صار صدوا هذا يجي وأنا أركي أمبا سديد ملا صدنا ها وأنا أركي ده بس روح نروح كده ما بيور ما نبي الكاسة إسلام لو رجع لي ماكو يا ضفير سيسي ضفير سيسي وأحلى توه ماكو ضفير إسيس ما راح عدد بس لانتو هاي طبعا ترى هالكودي بيوحودي أي وتنو طبعا ترى بورمي أي تجينا كنت ما نشري مركا كوح وحقا يا ولي ما عاد بطنين أي هاي بالوداس إلا قرامك سو قاعد وحا أي سلكا كوح أيان عيارتي لان تضخ أما هيرودا سلو يلاه دبا ها إريادو ميزان كودو ولان تضخ ولا فريسي عندنا تدو ده وحلقة تواميجة مركا بيدتك ميزانك مركا لسان إن حبال نقل حقه يعني اللي نحب من حقنا اللي نحب من حقنا هديت كوك أدر عندنا تدو ويسلق إيمانية ويسلق إيمانية مركا بيرة ما يتشوجين مدو وكي مادين هرجيسة تبى تروحها قعسي يي أقوليها فنكا صراو سوقها هذي لكن لو رجلي كبعض ويقولون أها كبعض دو حي يقولون أها يعني دل يردي وش قاعد شرتي دول دينغريسكا مركا كراني أنتي يو كوكتي يو درا والله دي يو تذكر حفيس دي من حربان شري حربان ها أيام مريعة عاد قاعد شري وح قاعد شري كبعض عادي يو شار عادي صح وح وضع عاد سفيع طب مثلا وح لو بحية كبعض كبعض صح كبعض ده لو بحية قليها ساعة سروسي خاضي يقولي ما لتريق أهو دي دال لأنشري ونك محمد أي مريو أي كتشري ويقول حق ما لتريقها لما كاسي يقول روي سواق قال يارو يقول أريدي أوحي إي وكتري ولسي هنشي مركا قولادي وكوي لها قولادي بالوذة بالوضة بالوذة بحصته براي قباتها بابور مكو بعد دور أما بكفر مكو بعد دور الوضة لدها مكو هسي نمان كلا يقول نتشريو aan qoliyahan ahayno iyaguna fan kale oo heesa la isku tuurtuura iyo waxa la hayo taraashib loo jeeyay niman dara walaaho jigjiga iyo kala bix jiray iyo halkan oo iyaguna heesa ay isku laha oo taraashib kale loo jeeyay kuwa sanad dhira ayay iyaguna ka jiray kuwa 40s oo todoba afartanaadkii xilliga urta waxa afartanaadkii yariye weeye xilliga waxaan ahay ay soconayaan dabadeedana qoliyihii balwad markaa waabay iyagu iska gaareene de qoliyahan dadkan kale ee markay hargeysa soo gaadhay way sii socotay oo ila bar ila burco dabo sifida fankii oo sifiray dabatan iyadoo markaa de meel maraysa ayuu imanayaa ninkii malaa 74tankii 64tankii meelaha abdullahi qarsh bay maray oo aadan ka imanaya isagoo kama sita abdullahi markaas uu wax islaas u sheegay waxba kama horeeyaan فانكي سوماليدا فانكا او بلاو سفيا عبد الله وحبل اي مركه وحبان ايدو ده waxay iga sii horeeyeen oo bahalkii la sii waday ba oo ayana soo biiray bulay fanka marka maxamed saciid gurun jirin ayay way joogan iyaga marka abd الله markii maanay se way jiraan oo gurun jiray de imka daad raadi hargeysa 24 ka bal furo ha gurun jiray waa ninkii ugu horeeyay heesa ee Soomaaliya ee kaasa ha inkastoo yabanay ha ninkii ugu horeeyay ee dekaas daad ee daad ka heesa صح اه مرك لا ليهي نكي غبه ريبو نقريا وهسا كل ما انت دين عن الشمالي لاند ها ها كوفر. دي اذاعات كلام ما جري اذاعات كلام ما جري ما جري ها تبي افرتك مرك لا ليهي سادي هرغيسو يعني سادي هرغيسو بي الصومالي بوخو هادلك ها ها مرك انت هوري اذاعتها دي فر ما جرينا غبايو غبايو ياك بيحجر ياك بيحجر وهلكن عبد الله قرشبا ترينكو كغلى وحوي اذاعه عدمد aya waxay ku hadashay shirta afindi iyo af arabi iyo af ingiriis iyo af soomaali marka wuxuu qoliyaha kale fanba iyagu lahaayeen oo hindida iyo heesoodiisii arabida iyo heesoodiisii soomaali markii soo gaadho nin oday hoggabayaya umba af qalooc kale yahay jadan af qalooc ha umba ka gabi jiray wuxuu markaas ka fikiray Cabdi Cabdi Qarshi isagu cadan jooga warmiina inuu rafay yelan kareen halkaas uu kabanka ka keenayo saas ku yimid ka soo qato ka keenay marka guroon jiraha iyo de ragii kale xaj cabd ayub iyo ragii idaacad iyagu iyaguna way jireen marka waa wuxuu isla wada bilow qoro way ahay cabdi qarshe wareysi uu dubay wuxuu ku sheegay
لحنكي ugu horeeyay waxaan sameystay 4 heestan ninkii kama kama ee ka yimi laga soo bedelay Nairobi ee halka loo soo bedelay ingiriis ku soo bedelay ayaa war laga soo daba diray Soomaali halka joogtay wankaas waa nin dhib badan iska ilaaliya wana heestaas si sameeyeen kama ka kacay ka kacay kama kama yimi ka kacay keenay gubay ka kacay isku soo kordhiyay ka kacay marka ma laxan hirgalo noqdo mise hal heesun buu ahaa yani horta waxa aan xasuustay buu laxan oo macna leh kaasan sameey kaasay buu reeb Abdullahi Qash sax ha dadawadna saasun buu todobaadkiisu soo socday sax in kadibna markii dadka la helay waxa la helay meel fanaaniinta ay waxooda ka sheegi karaan oo fankooda ka gudbin karaan oo jiray iyo yaa kala soo raacay markaas wallahi way badnaa ragii aan cala dheer jiray waxa jiray rag badan oo de waaweyn oo idaacadda markaa iyagu joogay oo xataa gudad carwo idaacadda la keenay ay ka bilaabaysay 2010 ha 2010 marka idaacaddaas markii hore oo ahayd saldhig gudad sidee ku tagtay idaacadda gududa idaacadda waxay ku tagtay waxay tiri inaan gabadhaan qaraabanahay baan la joogay Hargeysa dabadeed in dibadda ka yimi ayaa yimi magaalada marka sab guriga yagi la yimi cala dheere iyo guroon jiray iyo xaj cabdi ayuub iyo niman baa yimi ragga waa weynaa cala dheere waa ninkii niman daan mutasama ha fanka guriga bay fariisteen dabeetana waxa la yeeshay shaah iyo qaylaad iyo wax intii aan shaah karinayay ayaan isku maawulay ba tahaysay wax gabadh heestana ma jirta marka dabeetana heesti bay maqleen gabadh heesta maxay ahayno dabeetana gabadhaan qaraabadahan baa ku tii waa intii la yeeshay kala shaqo loo joogto gabadhi bay soo hoos u heshay inay ku dhaayanta ana ku dar dadan gabadhi waxay ku tiri eedo niman ka raaco alaab bay ku soo dhiibayaan iga soo qaad gaara lagu riday idaacadda la kareemay idaacadda dadan xaj cabdi ayuub baa yiri meel baa la geliyay waxa ku jiray tii markaa qaadigi idaacadda waa habeen iida qaadigi di wax kastaana toos bay wax recording la duumay kulma jirin toos bay ahaa dadana meel bay fariisay bay tiri waxa sidii inta qaadiga subaxay inta qaadiga subaxay cimaamad rashwaana ya igu dadeen qaadiga markuu subaxay maxuu qofka yara masay waa qof yara meesha ka fadhiya saana gabadha meesha soo gashay ha gabadhu waa mamnuuc gabadha soo gashaa qaadiga markuu ka baxay ba la yiri soo ka dadana xaj cabdi ayuu bay leeyahay kaacad marka la shidana hees marka la dabiinaa mus leeyahay kaacad marka la shidana aamus oo leeyahay bagar maayo intii waan hees hees kala ma hayn tii aad maalintii halkii ka qaadisay aan ka sheeg oo noogu celibaleen intii baan ku celin dabadeedna gaariga wala soo saaray alaab ma jirin dee ay taas u baahday gaariga hal guriga wala keen heesti baa baxday waxa uu yidhi ninkii loo jiray alaab naxariisto sayir cali guhaad ka wacdo ku jiray sadan ka wacdo ay gudoodana waa timar mar heesab ku soo dar jirtay waan xustaa wuxuu habeen iida ay xaj cabdi ducaalintu na salaamay dadkii bariidi ay wuxuu markaa waxa loo heesay sagaba leh gudood carwo dabada gudun baan ugu soo booday laba iyo kontonkii meelaha yahay dabadna waxay tii heestii un baan maqlay ana waxay tii fanka waa xiisan jir soo gudud carwo magacana markii anigu maan ogeyne intii aana soo gelin yaa la isku qabsada maxaa laga bixiyay gabadha maxaan u bixinaa dabada cala dheeraa yidhi umul kaltuum baan odhanayna oo masar ka hees jirti masar ka hees jirti dabadna xaj cabdi ayuu baa yidhi waarnagu carab manahayna soomaali baynu nahay gudud carwo baan odhanayna gudud carwo markaa magac hore u jiray weeye gudad carwo ay ku gala arkaba allah yaa gashaanta ka dhiga hablaha lagu amaan jiray iyada uu ka horeeyay markaa si fiican dabadeedna soo magacna markaas ayo waxa san loo leeyahay wax laga qarinaya ehelkeedi isfan ka dhexgalay 2014 miyey mise 2013 mar gurigeedu ugu tagay aan xarisay ha shams marka waxay ugu tiri marka magacan oo hore u jiray aniga lay bixiyay dadka qaar waxay moodaan bay tahay dad qof noola 1000 sano ku dhawaad magac hore loo weligaa dadka qaar jiray marka magac hore u jiray oo ciyaaraha dhaqanka ku jiray jiray waa gartay dabeetana waxa tii heesti ba markii ay suuq ka baxday idaacaddi ayaa umadii oo dhamaysay weydiis sax ana war heesay aruu markaa ma ogeeyay qofka heesaya inaan aniga ahay isma ubi haye magac isku ma aqaanaba ha dabeetna waxa lagu tabay suuq dheer halkaas ay ka baxsay heesta gudheelka isku siiday haye barayna soo dhigaysto in gudheelka heesay mar alaab ka saawta gaba leeyay oo taayb ka baxday way dhees weyn ma hayna waa laba baydo oo da gaabanta ha waxa si maanta damba ana gurigi jooga nin nooyi wasra magaca iyo magaci war sheego inta qoray bulcagis dadan waxa ku dhibtay waxa lacagtu dadan waxa dadka magaca jooga la tirakoobayaa dawladda lacag siinaysa
marku naga tagay ba gabadhii aan la joogay u tiri naanaba uu nasiin lahaa dad la tirikoob ayaa ma jire gabadheeda cadda ka haystay guud carwo la yaahdo waa adiga weyn markaana uu in kale iyo maraar dalac kale iyagu noqotay adigu markii dambe jabuuti bay tagto jabuutina faransiiskaaba markii ummadda hore soo baxday ayaa faransiiska soo celiyo yii gabadha haynaga noqoto awoodigooda tabay ha yani aad baa loo xiisanayay gabadh haysa saandee markaa la jirin gudu markaa saas iyana fanka kadina waatay dirdhaba tagisay way la afduway markaa dirdhaba tagiso oo qolaa tiri aroos nooga soo heesa marka idaacaddii etoobiya oo aan dumar haysan iyana yaa la doonaya inay kasoo heesto marka waxa layna yeelmaysaa soo afduubno markaa qolaa u timi waxay ku dhahdeen nooga soo heeseen idaacad ku taalla adsawa waxayt waa raacay dabeedna waaba la xidhayba halkan joog baa ha marka guri ay seexato iyo inta laga qaado idaacadda la geeyo ay heesto labadaasay xaaladeedi gabadh xaafuun la odhan jirtay jirtaydan xaafuun iyaba way ka sheekaysay way kusoo xigto way ka dambeysay laakiin xaafuun waqti dheer may qaadan iftin iyadana ka war iftin lafteeduna waqti dheer may qaadan 7-10kii yaa jecla iftin inay ahayd labadaa mid koodna taariikh dheeroo laga sheekeeyo oo faneed ma yeelay waayo dumarka xilligaas laguma jeclayn fankaan la jeclaynba oo gudu caruur marka sheekeysa waxay tidhi masaajidada ayaa wadaadadii nagaga kaceen ereygii balwana waxaa laga dhigay balaayo balaayo loo turjumay waa markani ka guureen heelada loo bedelay marka iyadoo fanka la jeclaynba dumarkana khaasatan loo sii diidanay loo sii diidanayo aan la doonin waan garta xilligaa wixii socday waxuu ahaa balwada marka laga yimaado qaraamkiiba dee xilligaa bilaabmay oo heesi qaraamka marka yuusufo dadka qaar qaraamka waxay moodaan hees kasta oo kaban lagu tumo ama 7-aadka ama 8-aadka xataa heesan kale dee fanaaniintan waaberi iyo hoboladan kale qaadiyeen dadka qaar qaraam ba u yaqaana bal qaraamku tafsiir ahaan muxuu noqonaya yani waa heesihii noocee ahaa kuwii xilligee socday bal waxaan raba halkaasan inaad yartilmaanto horta waan arkay dhalinyarada dambe oo khatrada ahl iyo ka dhigay qaraamka u haystaa wax hore unn ha qaraamku waxaan filaya weliba markii hore heesaa uu ka horreeyeyna inuu gabay lagu luuqeeyo qaraamigu nimo dhalinyaro kaba cadaa iyo ayaa intii aan fankani soo baxin ayay qaraami gaadi dhanoo qaraamiya haddii aan qabaray kuu keeno waa kinan ku gabyeeyey marka xilligaa casrigaas markii wax lasoo ilbaxnimada soo bilaameysay ayuu ahaa marka qaraamigu marba inbay ku sheegaan heeso kooban horta weeye oo laisla yaqaan cadadkooda oo mar 9 bay ku sheegaan mar waxbay ku sheegaan qaraamigu waa fanka uun ku taxnaa adigu gobonimada wixii ka horreeyey gobonimada saan jeclahay marka kooxda ragga aan kasoo sheekeynaye cabdulahi qarshe iyo oo markii dambena la baxay walaala hargeysa oo dee rag badani intay soo urursadeen koox samaysteen koox ballaaran bay sameeyeen markii dambe walaala hargeysa oo xataa fiil laga qaadi jiray lagu galo oo qofka laga qaadi jiray kii abwenkana waa xuseen oo faarax iyo markii dambena cali sugule ha marba nin baa ahaa horta dee qaraamigu xilligaa saas u socday ayuu soo bilaabmay waa kan codadka badan ee kala jaadjaadka ereyadana loo kala qaadqaado ereyada loo kala qaadqaadanayo leh subxis leh riftoon leh aroor leh maxay lah xaafuun leh carwo leh saas ha codadkaa badan ee kala jaadka waa ka yeelanaya waa ka ninkii ismaaciil cagaf lahaa dee qaraamiga inay ku qiirootiyo bal anqaada qasiidadii qaado qasiidadeedi laakiin laha ilaahu naxariista yaa u badnaa markaa abwaanada sameeyey qaraamka horta niyow xilligaa waxa cajiiba ereyadu iska fanka nimka la yaqaanee hebelba ereyada leh ma ahayn saa uu ka yar duwanaa oo qaab yar qalin daraalaysa ayuu ahaa qof wax ku daraayo oo xataa qaafiyadu may ahayn qaafiyadan xarafka qura ka socota laba ereyoo dhaca baa ni keenayaa ninkana laba ereyoo xaca buu keenayaa ninka yani waxaa xagga ereyada inaanay awood badan aanay saari jirin codka iyo unbay awooda iyobay xogalsiyo qaabkana ridamka unbay saari jireen awoodda oo wax yare dhinac kayr jacbura ayuu xilligaa fanku bilowgaa hore uu ahaa markaad imika dhegeysato haddaad imika qaraamiga dhegeysato dee hamagool iyo markii ku heysayaan iyo dee dadkaa hore iyo intii laba erayo kugu heysto jawhara luule ayaa haddaad doonto laba erayo kala suxisana kudras ay iska qaadanaysaa
أو يعني وحي وح عدم دسي أنو إيه الحرف أنكو سعمل الحرف كوس عنه ما قدرت إن وح إن حسين وفرح إن وحلا شال الرواية دي وهو رئيس سكة سمي الله بدي الرواية دي وهو ري إذا بمدح ها أيوة عطري عيب هاي إن أرت وح كه ري فن كلاش رئيس أبونا هاي وأن كان هاي صح فن كلا وأن كان هاي يشري إلى شري صح فن كلا كلا وح كوت حنا حقي وح برا شرخ وح برا شرخ يكوت كنت احنا ايوه لما يوسف حاج هذاني عمر عرتاي غاندي لما ساسا يقولوا تشريو نشائد يو حتى روايضه يو او حاجه وحبرشده نشيدوين يو روايضه يو او يقولوا دينا عاسا او ان كان حديد بهدو دونو بدن لا لخي يا يقولوا تشري او فن كلا او سونا مدح بنان او سكولده يعني تعليم تكون حقوق المسارعه تعليم تسرى لو سو قاده او روايضه دل دغي مسرحيه مرخو او لكن مسو دح جلين كاسي برشدان كلا ايه كان برشدي كلا ديا فافيساي او وار. كاسي لكن وحو كو كوبنا وح برشدا برشدي غوباس اي غوباها وح برشدا يا سره لو قاده دهرغلت ارداد يا وحي لكن دد بدونو معلمين تي مركي دمبه ايو ارداد يا وحبا كسو بخايا غنا ومركي دمبه فن كان كلا سو غلاي وحتى محمد موغو مركو شيكيني وكلا وحان كو فينا رغي نشايد نشيدوين كيو حاسو جايسان لا سين جيريو ومر با وان كغلاي وحا يو خليسيو عبد السكساق يي اسا يو فيصل مشتاقي رغم ما كسو بخي حقا وحرشدا كسو غلاي يي مصطفى حاج نور لفسان في ها كسو غلاي فنكا مركا كاسنا ودرع اسوسغنا كجيري ان روايدها اوغو هورايي ان الهي ونو حاسه كل عوان مر ورايست و خوي شيغاي ان ولاله هرغيسا اي لا كلمين walaal hargeysa waa 2013 beelaha ila yalla asaasaya marka xilligaas waxay isku beegmeen oo chance ka heleen waa markii ingiriisku si rasmi ah ugu wargeliyay Soomaalida dhulka Hawtsafiriya inaanay lahayn ha oo Itoobiya lagu rajeyn oo Itoobiya lagu rajeyn dabeytana magaalooyinkii waaweynaa ee Soomaalanta dadkii baa kacay iyadoo arinta la diidan yahay dabeytana walaal hargeysa bilow iyo baa islay markaa dabayshaas u xutay markaa waxaan anaguna dhinacayagi ay qabsan ayaan ka hinjina oo dadkii ruwaydaaday taayaday haysatay haday waanu abaabulayna dadkii fursad bay idee u noqotay magta oo ifinkooda ku muujin kara ku muujin kara markaa ha markaa Hussein een ruwaydii salaamada ruwaydood Hussein oo faarax laabna xalista isa seegi atar iyo cibla ya kala qayb qaatay kooxdi walaal hargis ma la jishay kooxdi baa la jishay oo een markii dambuu ka tago cala suugleeyay markii hore ذي حسين باو أها أبوه كوحدة أبوه مركع حسين محتاج جبوتي ها مركع دبى ثمن مركع على السقلاية واسكو يرجع ها صافي لاي كتب لنا أشوف حسين بس كتب مركع حسين عمر لو الحلي كانوا قبل كم تلاعيل اللي راحوا قبل كلام رواية ما تشاميتر وحلي ذي يضطر دوا بلا واسو عمر يو يكل عيو يقول رجع قوي يراوي هاي إن إن دوا لما كان رجع أول بدأ رجع كله رجع كله حسين كان يو عبد الله شيء رجع يقول أنا يرضي به هاي مركع حلي قاب بلا وها تكبر دو حيوان صح حل دم دم كل الروايه دم تلان اي نقريسا ولا لحن كيف لو دواد ها حل دم يكسو دم صابريا صابريا وكان حل بلوغ ايوه اي عمر ايوه اي متلين قبل كنت متلينو دعر ما مالك شيكه و خلها الروايه دم متلين با انت بوق دعي ايا ليدي ان غبد قبنو دم سم درع بس كبخني بيرو نيرو ان بنغا غبد با يا مركا دم حل دم اي يمادي ها دم يمادي سيفيا een waxa jira abwaan dad kale oo kala duwan oo iyagana aad la kulantay een horta fanki saaso de ku hirgalay waati 76 kooti ruwaada la dhigay adana de haa iyo balwadi ka soo heelay soo guureen een heeladina muddo la waday gobnimada batimi gobnimada markaas waxa ay daacadii wax ba yimi magaalada ba si xogaysatay dad badan fanki wuxuu noqday een hal ciladun buu xilliga lahaa oo waxaan jirin idaacada ma meel kale lagu dhigaysto haa idaacada ma weeyaan meel kale jir meel kale ma jirto aciladana ma jirin iyo record marka ninka dadka ladan ay doonayaan inay soo caafan ka u dhageystaan kooxdu ma soo kareysan jir ha wana jira kaalay oo gurgantu keeno nootuma ha waayo meel kale oo idaacada inay ka baxdo ma weeyaan meel kale aciladii waxaas ma jirin in barnaamijyada goonigoonida loo qabto kale waxa jira barnaamij dad kooban ay haystaan xugahooda oo Ismaaciil Cagaf mala barnaamij xus oo loo sameeyay mar uu barnaamij oo dacar iyo balweyn kilonaj ah Maxamed Balweey iyo rag badan ay joogaan marka een waxaan filayaa kulanadaas gargaarka loo leeyahay loo magaranaas loo soo agaasimay buu waxa mar tartan taariikh aan xilidaasi waxaan qoonaysaa kulanadaas de kulanadaasi waa iska uun ilaa intan
دولة السويل كهاي أوردر صوت بقى آخر كل الحدانات كي مالها وحيكوه الرئي أي نقالين تبضان أو مركز دمنا واتن فنكوس بتبدري إما كان حلو نقالنا سوماها إبقوا حلي هذا هيس وما هيس بالله هيس بالله بالوي مركو راحي دولة تناوي كسو قرتو مركو لوقف صدي هلا نقط هلا دي بعتنا كسو قرتو وحي نقطي هيس هيس تو واحد مالين هيس تاني مكان نقال وحن مالين يا لحية لحية نكين نكي شمبر قط أحمد شمبر ها مصر لو دراي على صابري سفح مس كذا يو حيواس صديق فيصل عمري والله نكا يتم با يا بدلي او هستن مانت كاني وقع مقع كاني وهي لدي يدنا لقى كوري وهستن مانت انو ونقانو اللي ليه هبل با هستري اما هست في عمبا لصوصة لبسا اي مركا دمبا يسو كورتي تيبا الا مانت لقراعي هستي مركا فنكو دوا موضوع وين او باهم دراسة بضنا بضنا لقى قرو ساس يسو بدلي ومربا كوحي وسو بيريسي ومربا عيدو ايمانيسي و مر بوتشي اسكو بدري ويلاني ها اي واه قاد داوديال قيبت كوباد ورئيسي كان كوسابسن دنيعيده كلا دوان فانكا غارهان فانكي قرامك يهيلوينكي اي سيد اسكو بدلي يا هلكا كوجوجينيا قيبت كلا ان شاء الله ان اسويمان